xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa jiray waqtiyada habeenkii ay dadweynaha badan isugu jeedaan waxaana aad u camirma gobaha ay bulshadu ku kulanto ee magaalada Hargeysa isla markaana waxay dadweynuhu waqti ku qaataan oo ay ku caweeyaan goobaha la isugu yimaado xarumaha kale ee lagu ciyaaro ciyaaraha lagu madadaasho sida PlayStation-nada iyo meelaha lagu ciyaaro dubnada ayaa iyaguna qayb ka ah goobaha ay dadweynuhu waqtiga ku qaataan haddaba warbixinta waxaanu ku eegaynaa sida ay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa u ciyaaraan noocyada kala duwan ee ciyaaraha giimamka iyo dubnada waxaana ugu horeyn aan u kuurgalay qaabka ay dhalinyaradu uga caawiyaan xarumaha giimka lagu ciyaaro waxaana Khaalid oo ka mid ah maamulka meherada Sky uu sharaxayaa noocyada ciyaaraha xaruntiisa laga helo iyo qaabka ay dhalinyaradu uga caawiyaan waqtiyada Ramadaanta. Iminka dumad iyo kale barxadda ayaa lagu ciyaaraya iyo giimankii oo 4 iyo 5 oo kala baxaya oo kuwa imika oo taa wada arkaysa lagu ciyaaraya iyo buulkii aan ka dheerayn iyo meesha cafeteria la macashaaxi lagu cabbiyo ay leedahay meheradu Ramadaanta dadku niyo markay afurka soo afurka ay soo afraan kadib bay noo imaadaan markaa wada arkaysa dhalinyaradu wax iska ciyaarsa badanaa agabyada meherada yaala ay dadku badanaa aad u ciyaarayaan dhankooda qaar ka mid a dhalinyaradii xilligaasi ku guda jiray ciyaarista ciyaaraha giimamka ayaanu wax ka weydiinay sida isku waafajiyaan ciyaarahan iyo gudashada cibaadada le waxa weeye walaal maadaama dee Ramadaanta aan waqti badan iskaasano janis badan haysano waxaan samaynaayay in geimkan aan noocyadiis kala duwan iska ciyaarno saanan balwadaha iyo waxyaabaha maarata aan uga raysano amaan demokraasa khataraay waxaana ugu dhicin inta badan geemkana ciyaaraa PlayStation 5 kaas aad ugu haystaa buulku waa caadi uu ciyaaraa tee waxa weeyaan wax walba waa qof walba uu xiiseeye wax walba uu yeelan iyadoo kala nooc yaa uu yeelan waxa la leeyahay waqtiyada Ramadaanta cibaadada dhalinyarta waxaa kaga mashquusha ciyaaraha geemka dubnada arrintaas ka waran maya maya waxaas ma jirto sagaalka wixii ka dambeeyaan soo galaa oo dee magaraysa qof walba uu ku nafsaa inta ka hor saddex cibaadada ee salaadahaaga iyo soonkaaga waad gorad soo dhameysatay marka wax laga mashquulayaa ma jirto xilliyada Ramadaanta marka laga yimaado cibaadada iyo salaadaha aan tukanno iyo quraanada aan akhrisano waxaan ku maarownaa si aan balwada isaga ilaalino dee ama wixii kale camal xuma inaan giimamkan ciyaarno iyo airbushan iyo alaabadan sidii aan ugu maarowno balwadihiina isaga ilaalino naftuna dee u hesho maaweelo sagaliyo ustaan arkay dubnada baa la ciyaaraya geemka baa la ciyaaraya dadku waxay leeyihiin dubnada ayuu geemkaas waqti badan oo dhalinyaradu cibaadada siin lahayd ayay meesha ka saaraan arrintaas ma jirtaa way jirtaa laakiin qof waxay ku xidhan tahay siduu u maamulo waqtigiisa midda kale xilliga geemamka la furaa waxay ku beegan tahay adigu xilliyada laga soo ruuxo salaadaha sida taraawiixda marka qofku hadduu wixii taraawiixda ka dambeeya uu cibaadadiisii wixiisa soo dhameysta halkan uu iskaga iman karaa waqtigiisana uu iskaga qaadan karaya iyo sina soo dhowow halkan baynu ku sugannahay sidaan arkanana giim iyo dubnad iyo waxa la ciyaaraya ciyaaro kala duwan adigu horta caawinta baa ciyaaraysa horta waan dhowahay waad mahadsantay walaal anigu horta waan ciyaaraa giimka waan ciyaaraa dubnada waan ciyaaraa buulka waan ciyaaraa intaba waan ciyaaraa inkastoon u badanaa giimka iyo dubnada habeenkii iyo waqtiyada aan firaaqada leh waan iska maarownaa dhalinyartana wax badan bay ka caawinaysaa inay kaga mashquulaan balwadihii qabyaaladii waxaasoo dhan way kaga mashquulayaan oo waddankiina dee ninkaa dhalinyaradana shaqa abuur dhinac marka laga eegana shaqa abuur bay noqonaysaa dhowr dhalinyaro fara badan ayaa nolol maalmeedkooda kala soo baxay oo shaqa abuur bay noqonaysaa marka waxaan odhan karaa wax loo baahnaayo oo kusoo kordhay magaalada iyo xaafadaba qofkii caweynaya siisa kale soo caweynaya labada shakaysanaya way isku shakaysanayaan oo cafeteriyada cuntooyinka way ka helayaan kuwii giim ciyaaraya way ciyaarayaan kuwii dunad ciyaaraya way ciyaarayaan dee waxaan arkaa madadaalo dhan oo loo baahnaa qofka cibaadada ku dadaalaya waxaan kama mashquulinaya xilliga waxa jirta cibaadada salaadaho kale horta soonku isagu waa maalintii inta badan oo maalinta way xidhanta meeradu xilligii salaada qof walba uu kacaa wixii u hayaa intuu iska dhigo waayo wax kasta salaada ilaahay baa ka weyn addoomaynnahay wax laynoo abuurayna ilaahay caabudno marka markay salaada waqtigeeda soo gashaa ma cibaado kale taagan tahay qofna giimka ma sii mashquuliya markaa uu kacaya geesta kale waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dhalinyarada xilliyada habeenkii ciyaara dubnada oo iyagana aanu weydiinay sida u maareeyaan xilliyada ciyaartan dubnada iyo cibaadada alle habeenkii waana kuwan iyagu arrintaasi sharaxaya waa dubnado dee waanu ku caweynaa wallaahi bisha ramadaan waanu ku caweynaa horta
إلا إيو سحورتي كل دوات هادو إلا إيو نمبو حلقو عرابون بو عرابات وانا لالين روحا عيارتا ده إتكالو ما عيارتا ما ترحتا با قابل بيرغي سنو لغا عيارابان فليا ده واتسوارك تين وقابان قابان نمو الباب الدنيا سينو سيه كرين واحو الباب مسيه شنكران دراهاك انا دان تالا دل لادو قوسي سو تشي ده ده واحان ياري ما سيه شنكران واه نيو جيمبول باب حرارة بولين هذا نكى باشان يقانا إن فورشة ده دو كانا قايو باشان ولا سكو فورشة يا مركا فورشة وجد بنا قفل بابو عرونا يا يسقيتين كهدك دجاو دوني نصوك على مركبة وكي أنت هلا كي أنا يده يوقف قانتي يسكو حماتة أدو كل بوقف زيرو كقابة عبد الرحمن سوري واحد كم تهاي دل نيرة دم الكرياشة مهرة دم بعد لا تهاي بحلوة عيا رباش الدمنة دل نيرة دو وقت بدن بدن نير تكو قادة تا بدارن تا ورتك ورن سادو أركتا والله يرتا أركا صرت أر نيرة في عن ما دام رمضان تا دل نيرة عويس كجبه هاي أنا واحد من الكرياشة مهرة دل ما فلان مركا سادرك سبارك ما حكوا عيارين دل نيرة الدمنة دي وأنا قام يشود قني سيقو عوي أنا وقت كده كو قاتن مركا والله وفكر ده دو نكسن إن دنيير ترى كوع ويانو أنا جينا حبي نوتر يانو عويس كده سمهرد لا صويا جني يا موتى مهرد دينا وهو سوقين يجون ده وهو مكران ساي مددالو لكن دوت كو حليه عبادة بك ما تقولنا صار لأن يارد أنا تاس معك ترى يعني ورتا بدنا كقف مركسو عبادة السؤال كني ما تا وشيء مركسو تكده وتراويح دينا صار رأيو كبعد بي ما تا أنا وحي ما دام الدين تهبين كورنا كان يسكها يانو أيمان لونا دل يسكف سعي ربنا تا يلسكور ديو salaad soo xaqof lumur ku tikoon buska saxaad duhur kuma baadana soo kacaan marka wax dhiba cibaadadka mashquulina ma jirto amrnaanta goobaha lagu ciyaaro laadhuuda iyo giimamka kale ee magaalada Hargeysa ayaa hoos u dhacda markay dhamaato bisha barakeysana Ramadaan madama uu meesha ka baxo soo jeedka waqtiga Ramadaanta ee bulshadu Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121